dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا ومعلم هذه فصل كل حادي حسابتي عشرة كان عشرة كان كوريا أردي وحنا كصبرني بيتك جوا سيد الله صار بيتك جوا إنه قاعد يكسرني نقعن لا بقى بكرة دونه قاعد يكسرني ما أنتوا حين لقينا إنه واحد الله يقان هكتار مركا هكتاركو المحل هذا إيه واحد لقينا محي هكتار مركا هكتاركو واحد ويان أردي واحد الله يقان محي hektarku waxaan leegana waxa la yaqaan hektar marka badka hal hektar waxa uu u dhigmaa badka dhul hektar waxa uu u dhigmaa dhul cabirkiisu yahay 100 meter ilaa 100 meter maxaa arday marka loo jeeda waxa loo jeeda in dhulka marka hore min halkan nacam sawirka halkan noogu sawirno kale hal hektar wuxuu noqonayaa dhul uu cabirkiisa xagana uu yahay 100 meter xagana uu soo kala u yahay 100 meter marka aan amal laba jibaarana leh dhul 100 xagana 100 meter qaan kana 100 meter ayuu noqonayaa halka hektar waxa uu la mid yahay marka 100 meter oo lagu dhuftey 100 meter 100 meter oo lagu dhuftey 100 meter 100 meter oo lagu dhuftey maxay 100 meter marka 100 kan meter oo lagu dhuftey 100 kan meter marka labadaba boqolaal la isku dhufto maxay ina soo baxaya waxay ina soo baxaysa 10,000 oo meter square 10,000 oo meter square si hektar loogu bedelo meter square ku dhufo 1,000 si hektar loogu bedelo hee maxay meter square ku dhufo maxay 1,000 ku dhufo si meter square loogu bedelo hektar u qaybi hee 10,000 macnaa maxaa loo jeedaa arday waxa loo jeedaa markasta oo aad haysato hektaris halka hektaris markaad hayso hektar markaad haysato waxaa lagu dhufanayaa doonaysa inaad meter square u beddesho waxaa lagu dhufanayaa 10,000 oo meter square 10,000 oo meter square baa lagu dhufanayaa markasta oo aad meter square haysatana waxaa loo qaybinayaa 10,000 oo meter square 10,000 oo meter square ayaa loo qaybinayaa okay 10,000 oo ah meter square ayaa loo qaybinayaa bal tusaalahan aad ardayay way 8 hektar u beddel meter laba jibaaran mana maxaan isticmaalnaa waxaan isticmaalnaa maadaama hektar isla nasiiyay kaliya tan waxaan isticmaalnaa isku dhufasho ay misa 10,000 oo meter square baan isticmaalnaa sadradad boornaya 8 lagu dhuftey 10,000 oo meter square way waxa loo bedelayaa meter square waxay noo soo baxay marka 8,000 oo meter square 8,000 oo meter square waa goorma hektaris marka loo bedelayo laba jibaar maxaa meter laba jibaaran meter laba jibaaran marka waxa isticmaalaysa hee isku dhufasho ayaa isticmaalaysa way su'aashana labadii doorday maxay koonaysaa su'aashana labadii waxay koonaysaa 5,400 oo meter square u beddel hektaro 5,400 oo meter square u beddel ha hektaro way sidaa dadka marka la sameynaya halkii hektar wuxuu loog yahay walaas la garanayaayo waxa uu noola mid yahay ha 10,000 oo meter square marka 5,400 5,400 ardayo maxaa loo qaybinayaa uun waxa loo qaybinayaa ha 10,000 baa loo qaybinayaa dadna saddexan siiro iyo saddexan siiro maxay sameynayaan way isla baxayaano shan iyo afartan bay noo saaro toban baa loo qaybinayaa boytiga bartan u yaalla god kaliya tan waad haysataa sidaa awgeed buu nagu yidhi marka 5,400 oo mitir laba jibaaran loo bedelo hee mitir laba jibaaran maxaa soo baxaya 4.5 hektar 4.5 hee hektar baa soo baxaya 4.5 hektar baa soo baxaya 4.5 hektar baa soo baxaya way marka arday la isma noo diray xanaanaya kuur cinna iyo yartalo marka waxaa nagu yiri 5,400 oo milimetri square u beddel hektaro sadaraad maxaan sameynaa 5,400 waxaan u qaybinaa maxay
كتبون كم بينو قابني يعني 4.5 هكتار بينا صباحي سيدا رادي دو حنونا لنا سيدا اوغيد شاني افرتن كونو متر سكوير واحد بينو لمدي هاي افر ديبعشن هكتار بينو لمدي اوكي واي واحد نوكو اكسينا مركا ارديو ليلسا مركا ينوغو حيغا ليلسا ينوغو حيغا محو نو شيريا مركا ليلسا ينوغو حيغا وحو نو شيريا ان او قربالي ونوحن سو سعودا ها هكتار معناها متر سكوير بالغوسية واحد بدشا ها هكتار وبدل هكتار وبدل واي او واحد سميسا مركا محاي واتش كنتن كون متر سكوير كنتن كون او متر سكوير كنتن كون او متر سكوير طبان كون او متر سكوير شنية لا تكون او متر سكوير شنية تدبا محاية تدبا كون يشن بغل او متر سكوير بغل لباتن كون لا بغل او متر سكوير بغل يكون كون ستيد بغل او متر سكوير ستيد ملي صدح مليون iya sted maxay rada sted boqol iyo 500 iyo 800 meter square dhamaantood waxa loo wada bedelay maxay meter waxa loo bedelay hektar haye marka maxay ismaal dhamaan kuuri marka sted meter square saysato waxa la adeegsanaysaa maxay isku qaybin waaye su'aasha labaad oo maxay u qor meter laba jibaar meter laba jibaar hektar lagu siinay marka ardayo marka hektar lagu siiyo waxa isticmaalaysaa he school official isticmaalaysa oo waxa doonaysa isku dhufasho isticmaala saayo waxa doonaysa sidana isticmaala samarka oo maadaama hektar is leeyay waxaan adeegsanayaa waxaan ku dhufanayaa 10,000 oo meter square 10,000 oo meter square ayaan adeegsanayaa way su'aashina saddexaad maxay noqonaysaa saarday su'aashina saddexaad yidu maxay ku oranaysaa way su'aashina saddexaad waxaan oranaysaa garoon leedi ah ayaa badkiisu yahay sayaashan kun oo meter laba jibaaran sayaashan kun oo meter laba jibaaran hadii balaca dhulku yahay 720 meter raadi dhererka dhulkan waxa loo qaybiyay 10 qaybood waxa loo qaybiyay 10 qaybood waxa loo qaybiyay 10 qaybood baa loo qaybiyay waxa loo qaybiyay 10 qaybood oo isleeg raadi badka qayb kasta marka 10 qaybood baa loo qaybiyo garoonkan maxaa badkiisu waa 900,000 haddii la soo waa 900,000 oo meter laba jibaar ba hadii balac dhulku yahay 720 raadi dhererka marka su'aashani marka koobaad maxay ku cilinaysaa waxay ku cilinaysaa badii wareega cadiga ah oo waxa laga rabaa marka koobaad inaad isticmaasho maxay inaad soo saarto balaca adigoo isticmaalaya maxay adigoo isticmaalaya balaca adigoo isticmaalaya marka balaciba marka hore dhulka aad isticmaalaya dheerka oo dheerka waxa lagu heli jiray maxay dhadayay wareega badka oo loo qaybiyay badka oo loo qaybiyay dhererka nacaan marka hore waxaa dhererka oo lagu dhuftay balaca marka mid ka mid ah dad haysto waa ka doonaysa maxay ka kala loo qaybiyay marka wuxuu kula marka hore raadi badka qayb kasta nacaan badkada raadi marka soo saarto marka haddana marka labaadna waxaa dhama meter laba jibaar ahaan baad u raadinaysaa waa biida mar labaadkana hektar ahaan baad ka dhigaysaa oo wixii meter ku soo baxa ayaad meter ahaan u beddelaysaa su'aasha saddexaad oo maxay beer laba jibaarana ah beer laba jibaarana ah ayaa badkeedu yahay 180 meter laba jibaaran beerta wareegeedu waxa uu ku yaala tub balaceedu uu yahay 0.5 meter raadi badka tubta ma badka tubta oo keliya tan laga rabo marka waa hektaar ahaan ba lagu weydinayay maadaama ay tubtu tahay 0.5 dhan walba waxa isticmaashaa maxay dhan walba waxa isticmaashaa he waxa isticmaashaa maxay waxa isticmaashaa maxay sidii caadiga ahayd loo isticmaalay waa raadi badka tubta marka raadi badka tubta waa su'aashana number 4 marka waxa lagu is maxay beer laba jibaarana ayaa badkeedu u yahay imisa kobi isteetan beerta wareega badka ama beerta wareegeeda waxa ku yaala tub meel bana macnaha meel baa ku taala uu balaceedu yahay 0.5 meter raadi badka tubta laga rabaa
marka tubtiisii laga rabay inay adiga laga rabaa sidii aan u soo saarnay umad ku shaqeynaysa marka insha Allah. Soddon dhul ah oo leh qaab leydi ah oo mid kastaaba cabirkiisu yahay konton mitir iyo konton mitir iyo shan iyo labaatan iyo shan iyo labaatan mitir ayaa la iibiyey, ayaa laga iibiyey shirkad dhismo u raadi wadarta badadka dhulka la iibiyey hektaar ahaan. Hektaar ahaan waa soddon meelood, nacab la socoy maaha meel keliyata, waa soddon dhul ah oo mid kastaaba uu maxaa dhahdayay uu cabirkiisu yahay konton mitir ilaa iyo shan iyo labaatan mitir. Macnaha waa dhowr, waa soddon meelood oo meel kastaaba waa soddon meelood. Maadaysa eeg baadaardo la soco. Nacam, waa soddon meelood oo sida qaabka leydigaa u samaysan. Markay sida qaabka leydigaa u samaysan yihiin, mid kastaaba uu dherarkeeduna yahay konton, balicduna uu yahay shan iyo labaatan. Balicduna uu yahay shan iyo labaatan. Way. Way. Waxaa loo yaqaana maxay? Waxaa loo yaqaana badduleed. Badduleed. Badduleedku waa wadarta dhammaan badadka duleedyada ama wajiyada saddex laba jibaarana. Macnaha laba jibaaranahan lagu siiyey ayaa la yidhaahdaa maxay? Ayaa loo yaqaanaa maxay? Markaa maxay? Ayaa loo yaqaanaa badduleed waa wadarta dhammaan badduleedyada ama wajiyada saddex jibaaranayaasha. Markaa maxaa odhanayaa? Markaa wuxuu u qaybsamayaa laba saddex jibaarana oo maxaa la badduleedku? Badduleed waxa uu u qaybsamayaa laba oo waxay kala noqonayaa badduleed furan iyo badduleed owdan. Marka haddaba badduleedku uu furan yahay, marka uu furan yahay waa maxay? Macnaha lixda waji uu leeyahay ee halkeena uu kala yaala number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Lixdan waji uu leeyahay mid ka mid un baa ka maqan. Mid ka mid un baa la dalooliyay. Dhinacuu doonaba markaa. Dhinacii laga dalooliyaana waa dhinacii kale. Way isku wada leegiin. Marka uu furan yahay waxaa lagu helaa 5. Waxaa lagu helaa maxay? 5 times dhinac laba jibaar. 5 times dhinac laba jibaar. Oo laba dhinac oo nacam dhinac kasta lagu dhufanayaa. Marka cashirka halkan ku joojinaya insha Allah bidmillah. Mawla waa cashirka, cashirka nuuxiga diilahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.